ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigu maanta mikrofoonka maan lahayn, madalisa soo taaganna maan lahayn, waxaa fadhiya rag badan oo iga mudan. Waa muquuno saaxiibkii xabarjiyi qariyey, markaa raalli baa ka ahaanaysaan inta iga mudan ee halkan fadhida. Muquunadaa waxaan uga faa'iidaysanayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, beeshan xisbiga kumay soo biirin. Beeshan xisbiga horey u ahayd, buddhigiisii iyo qaangaadhnimadiisii xisbinimaday lahayd. Ku biiritaan maahe, maanta waa ballaadhin ay beeshu ballaadhisay inay halkan isugu timaado. Waan u hambalyaynayaa ammaan kalena ugu dari maayo. Oday Farxaan baa mamnuucay, taana waa qaadan. Waxaa soo dhowaaday waqtigii isbeddelka ee dalka uu isbeddel ka dhici lahaa. Ummadduna isbeddel bay rabtaa. Kulmiye ku celintiisu waxa weeye kabtaadii hore maratay karkaro, dadkuna kaba cusub bay rabaan. Kulmiye ku celintiisu waa kabtaadii maratay karkaro, waddani kaba cusub buu dalka u wadaa. Isbeddelkuna fool buu leeyahay, isbeddelkuna fool buu leeyahay. Bulshaduna isku dooran mayso kab maratay karkarashadeeda iyo mid cusub. Ta cusub baynu qaadanaynaa. Waxaynu leenahay maalmahan waxaan arkaayey waxoogaa foosha iyo diirimaadka ay isbeddelku leeyahay, oo kulayl cid badan ku keenay, oo aqabyaalad loo noqday, oo wax bulshadu ka gudubtay loo noqday. Taasina bulshada ma dhaqayso. Waxaan hubaa xisbiga Wadani Hawdoorka halkan fadhiya iyo hoggaamintiisu marnaba inaanay ku talinayn in bulshada doorasho mooye wax kala dhex maraan. Bulshadu waxay isu dooranaysaa si degan, iyadoo qof waliba qofku rabo uu codaynaayo. Waxaanaynu hubnaa in insha allah ilaahay iidankii inay doorashadu nabad idinku dhacayso insha allah. Waana salaamintii.